waxaa <laughs> guud ahaanba go'doon ku jira oo ka xidhan waddanka intiisa kale magaalada gaaris ee gobolka waqooyi bari kenya iyo guud ahaanba ismaamulka kadib markii ay xalay go'day laamiga waddada ay qaybta dambe ee buundada martawabiga tana riva xigtana dhinaca marooro waxaa soo barakacay oo waddada dhexdeeda hooy ay u noqotay shacabkii deganaa marooro iyadoo aad arkayso dadyow aad u farabadan oo ku xayiran waddada kuwaas <laughs> oo ilaa shalay galab taagnaa waddada kadib markii ay dowladda gebi ahaanba xirtay waddadaasi qaar ka mid ah shacabka oo aan kula kulannay waddada dhexdeeda oo hooy u ah ayaa dowladda ka codsaday inay gargaar deg dega la soo gaaraan maadaama dadka ay hooy iyo cunola'aanba isku darsadeenusn afar cawo waxaan ku godoonsanayn tula saaka saddex saacadood baan biyo soo dhex soconay alxamdulilaah ilahay waa naga soo bixiyey haddana waxaan imaannay ma dhoogo doontaasaa na soo qaadday wallaahi meeshan wax weynoo khatar baa ku soo marnay hadda ilahay waa na soo nabadbixiyey ilaakin dhibaate iyo ummadda wax la sheegahaya ma aha laamaygii halkan iyo mar ma dhoogo intaas waa biya waa go'on yahay

dhinaca kale magaalada tani gaarisa maciishadda ayaa aad u kacday maanta iyadoo qiimaha raashiinka ee magaalada uu aad u sarreeyo halka dadka qaar ay sheegayaan in magaalada qudaar la'aan iyo raashiinkii la cunayay ay gabaabsi sii noqonayso si kastaba ahaatee dowladda ayaa sheegtay inay dadka taxadar muujiyaan oo meelaha sare i aadaan ilaa ay biyaha xaddigooda hoose u dhacayo si loo qiimeeyo baaxadda burburka waddada gaadhay cabdi faarax shire magaalada gaadisa